حكمتي أقوم قرحي وحشور حصيدي جذال حولي ذاتو حكيم سيئي سيئي حكمتي أقوم. السلام عليكم أصحاب تميل والبقى جوكتان وأدو جيدان وحاين مادين فنانينتي waan ma asxaabti reer nero way soo dhaweeyeen sidoo kale fanaaniinta marka hadda ay soo dhaweeynaan in aan ka soo bilaabo dhanka dumarka gaar si fasta leh mugtay gabdhaha ka soo bilaabayna haye bref haye waxaan maanta u taaginaa mission walaalkeena Saciid Taariikh waxaan leenaan ku soo dhawo in micil loon doonto kulli mission anaga ku joogno adoo faraxsan waan naga laaban doonta insha Allah aan waxaan ku soo dhaweeynaa abtigay marna fanaankayga waxaan leeyahay welcome Nairobi mar walba waa sugu jirnay in badan sugeynay farxada ii taa maanta inaan la kulmo waan ku soo dhaweeynaa waxaan ku soo dhaweeynaa Saciid Taariikh fanaankeena marna walaalkeena oo noogu yimid dalkii hooyo Muqdisho ku soo dhawow Nairobi wala konti Nairobi Karibi Sana brotherkeyga thank you waxaan ku soo dhaweeynaa fanaankeena Saciid Taariikh oo kamid ah fanaaniinta xamar kuwa lagu jecel yahay waxaan ku leeyahay my brother welcome to Nairobi welcome to inshaallah tarikh 14 february valentine day halaga soo qayb galo inshaallah shugun kala kacaya aad iyo aad baan bulshada reer nero salaamaya saaxiibkay Saciid Taariikh aad baan salaamaya aadna waan soo dhaweynayaa si maxay ahay qalb qalbi furan oo kaliya laaba aad imala waa dhibaas kabaan ku ko dhareenina saaxiib anoo ku soo dhaweynayna magacaaga iyo magaca asmada ka timid umada Soomaaliyeed ku soo dhaweynayna ba kulan aanu isku duuban habeenka shugan maxay ahayd sida caada aan u hareereeyay inaan lagu bartay wixii aan adigana aan ka sugeynay baad umada u soo bandhig doonta ku soo dhawaa ismarteenin magaalada Kabalaan soo saax magaalada waxa ay mudanada ku imaana maano tiyar anaa aad doon takhasus faan u leeyahay waxaan qasantahay haye ana marad halkan waxaan ka soo dhawaynayaa walaalkayga Xasan Taariikh waxaan leeyahay welcome to Nairobi magaalada jecel iyo magaalada waay hadii la dhaho Francisca de Falbuena heestan anaga Saciid Taariikh heestan xagga gabnida waan ka kali iga dheer aan aaminsanahay brother welcome ku leeyahay marka lay ka saaxiib ah aad baan ugu dhawahay runtii waxaan leenahay saaxiibkay Saciid Taariikh ku soo dhawow Nairobi oo magaranaysaa ee ah caasimad iyada lafteeda Soomaaliyeed de habeenka 14 kan waxaan leeyahay maareeyta dharka cascasiyo habla cascasiyo namada cascasba yimaadaan mashallah haye qali mikrofoon ka hoos iga dhigay yaa li jeed weyn horta walaalkay waxa la soo dhawow maanta dhan qoraxda waxaan u taagnaana madux xitaa waa madoobaad faanta dirta waaye noogu soo dhawow Nairobi reer Nairobi waxaan u sheegayaa sida qorax badan horta asxaabti ku soo dhaweeyay fanaaniinta waa u mahadcelinaya because wiilkan waxa wayan waa saaxiibkayga maanta aniga aragtiisa igu ma horeeyso waxaan rabaa inta kale ee show ka soo qayb gali doonto inay soo diyaariyaan de wiilka ay dhahan de reer Muqdisho ay dhahan waa waray Muqdisho labada Nairobi noogu taalo insha Allah taala waan 14 February waa maanta jacaylka aan maanta naciibka waa qaanahay qofal maanta dhan wuxuu dhahay ma taqaanay maalinta jacaylka dad badan aan ogayn jacayl ma haystaan baa tii walaal yar dadka naciibka leeb iskugu imaada meeshaas hadaa ogtahay ayo waa kaasa thank you qaladan waxaan aad ugu mahadcelinayaa Allah subhanahu wa ta'ala oo suurtagelinaya nabad ku imaado iyo dhamaan inta isoo dhaweysay qaban qaabada lehed oo aad ku ka taab big bro walaalkay groups madanto youtubers ka janaalada ee maxalla dhaaraagi iyo koronto iyo dhamaan shacabka iyo fanaaniinta iyo jilayaasha kulli aad aad kaga mahadcelinayaa arnaantii lama soo koobi karo waxaanu dhan ma filaneen in soo dhawaan iyo jacayl iyo maxabadan aad ugu faraxsanahay arnaantii thank you so much adan leeyahay boqolkiiba boqol mashallah aad iyo aad u mahadsantahay thank you very much waxaan rabaa Saciid fursad inaan siiyo sidoo kalena asxaabtana inaan fursad siiyo si ay ma aragtay ayagana ay u hadlaan iyo in badan sugeynay diyaaradii way soo daahday
waxaan rabaa marka qof walba inaan fursad siiyo saciid sidoo kale nairobi ku soo dhawow waa magaaladaadii aad baan ku sugayna maanta oo dhan dad kalena way soo socdaan fanaaniintina sidoo kale dhammaan reer nairobi waxa soo kalaaday malaan adigo hal iyo labo raanti horta ilaah mahad iskale oo nabad igu keenay waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan inta soo qaban qaabisay waxaan aada ugu mahadcelinayaa wiilashii gabdhaha qoraxdan anan tartii u tagnaa waxaan soo xasuustay maamahadii eed maaragtay qof keligiis iskuma filno wax kastuu u yahay hadduusan garab haysan yacni wax ay maaragtay uu yahay malaha soo aada ugu faraxsanahay maraan niyaddii iska dhahay shooga saanaan ku qabatay kosa intaana ummaddu aada ugu mahadsantii runaantii aada baa idin jeclahay jacaylka adii muujiseen iyo maaragtay soo dhaweyntan weyn aadana kaga mahadcelinaynaa gabdhaheena iyo wiilasheena dhowaan aada u mahadsantiin big bro aadna aada u mahadsantahay kaafi walaalkii raayiga dhammaan youtuberiska waxaad in leeyahay thank you so much alla ya cizig waxaan meeshaan u taagneen walaalkeen siciid taariikh oo noo imaaday nabadu ku imaaday 14 febraayo maa la dhihi jiray susas ma ahaa maalinta jacaylka ana ceebeyna naga shida marka waxaan leenahay reer nairobi waxaa aheedeen dad fanka aada u xiiseeya mogtahay marka walaalkeen waxaan leenahay maalintaasade yaan loo kala harin oo ma aragte jugha la soo dhawo marka waxaan leenahay walaal macan soo dhawow nairobi ku soo dhawow ala cizig saciidow soo dhawow magaalada magaaladaadi waayo my brother waa kuu taagannahay team somali kenya stars haddaan nahay asxaabtina way ku wada joogaan dhallinyarada ee youtuberleeda tiktokleeda maanta wax soo haran ma lahan adiga soo dhaweyntaadan u taagannahay intaasna adiga maaragtay waxa kasbatay weeyaan marka soo dhawow nairobi adiga iska leh annagana waa kuu taagannaa garabkaagaa taagannaa mar walba waa ku faraxsanahay walaalkay saciidna soo dhaweeyo tim gaabgaabyaasha kusoo dhawo dheerogarabkaaga taaganahaymay hadda wada joognaa insha allah waa maasintiina saabto halkan waxaa kusoo dhaweyneyna maanta iskugu wada imaan dhammaanteena walaalkeen saciid taariikh marka waxaa ku leenahay brada dartaa meesha u taaganahay aad baad u mahadsantihin asxaabta dhammaan maaragtay nala soo dhaweysay saaxiibkeen siciid taariikh an waxaan u malaynaya waa fanaankii saddexaad oo aan magaranaysaa soo dhaweeyo waxa weeyaan fanaankii hore wuxuu ahaa dayax fanaankii labaad dalmar fanaankii saddexaadna siciid taariikh buu noqday marka muqdisho waa fanaankii labaad ee aan ka soo dhaweeyo maadaama uu yahay anigaba sidoo kale fanaan aan heesihiisa aada u jeclahay ya oo weliba ay ugu horeysa heesta ah maaragtay may waa been jacayl maaha waa been jacayl iyada lafadkii waa hees macaan laakiin heestan ah heestan fahano ujeedada mia ha qalbigeyga ka fiiri ha marka wax weyn heestan aada uga jeclahay oo haddaba hataa baabuurka iga daarnay markaa soo socday fanaan waxaad tihid magaaladaadii runtii nairobi ha fiirin laakiin nairobi yacni waxa waa magaalo labaad oo maaragtay soomaalidu ay leedahay ama waddankooda labaad ee soomaalida ku soo dhawow iyo weliba habeenka jacaylka adduunka dee maaragtay wax weyn dadkii isjecliyo dadkii isjeclaan jiray iyo ma garanaysa hadda iyagoo idinkoo dhar cascas dee walaal ha nagu ceebeynina sawirka maaragtay ayay dhalaa ku gala meesha si fiican aan ku hadlay afka ismadhaanto fanaan horta ismanaato dhan haddii aana sidoo kale asxaabta nairobi ku taagana kuleenahay airbooda horta fanaan ismanaato u imaanin alale lama soo dhaweyna dhihi karaa waa ku taaganaha baraad waxaa ku leenaha welcome to nairobi waxaan taaganahay garoonka gigida ee diyaaradaha ee jomo kenyatta airport fanaan waxaan ku leenaha welcome to kenya marka lasoo dhawo waa ku leenaha insha allah waxaan sugnaaba waa habeenkii aad ku leedahay magaalada nairobi dadka isku aadina waxaa qabqabiyeynen maasha allah si qurux badan ilaah noogu guuleeye waxaan ku leenahay welcome insha allah waxaan rajeyneynaa shooginaa khaali ka dhiginniya dhalinyaradaasoo wada gasha